وسلموا على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. ilaahay subxaana wa tacaala salaaddu waxa uu ka dhigay camalka ugu qiimaha badan ee markaa loogu dhowaado. salaadda waxa uu ka yeelay ama uu dhex yeelay qiimo aad iyo aad u sarreeya. miise gooni ah ayay ka leedahay cibaadaadka kale. salaaddu la mid ma aha cibaadooyinka kale. sababtu waxay tahay soonku mar allaala marka qofku uu soo gaaro uu xanuunsado ama safar uu yahay wuu iska cunaa, dib dambuuna ka soo qalleeya. islaamta xaamiladaa way cuntaa, gadaal dambay ka keentaa. odayga waayeelkaa wuu cunaa, gadaal dambuu ka keenaa, ama safada fidyaal laga bixiyaa. amaa salaaddu saa ma aha. salaadda haddaad jiran tahayna salaaddii mariidkaa tukanaysaa. haddaad safar tahay salaadda musaafirkaad tukanaysaa. haddaad uur leedahay fadhi baad ka tukanaysa oodan istaagi karin. daqiiqadna qofka lagama dhaafa salaada, waayo waa xiriir adi iyo rabbi idinka dhexeeya. daqiiqad inuu go'o lama rabo, daqiiqad inuu istaagaa lama rabo. haddii hal daqiiqad ama laxdo uu kala go'o xiriirka adi iyo rabbi idiin dhexeeya waad khasaaraysaa, waad hoogtay. dhibka iyo ba' waxaa nagu haaya xiriirkii allaanu goynay. rabbi xiriirkii nagala dhexeeyaan goynay. ilaahay ayaanan la xiriirin wax badan. taasaa keentay qofka maanta jooga ee salaadda ka tegay inuu rabbi naco subxaana wa tacaala. taariku salaadku waa malcuun. taariku salaadku waa qof ilaahay nacay. taariku salaadku waa qof ilaahay agtiisa qiimo aan ku lahayn subxaana wa tacaala. sidaa darteed baana la faray saa nafteenna iyo maalkeenna iyo awlaaddeena iyo dahabkeenna iyo qabiilkeenna aan u ilaalinayno si ka daran inaan salaadda u ilaalino, si ka daran in salaadda loo xafido. ilaah wuxuu yidhi xaafiduu cala asalawaat. salaadaha shantaa ilaaliya, salaadaha shanta ah xifdiya oo dhowra. xaafiduu cala asalawaat waa shanta salaadood. waasalaati alwustaa, salaadda lagu magacaabo salaad dhexadana ilaaliya. waxaa loo badan yahay inay salaadda casirkaa tahay. salaadda casirkaa qiimo gooniyay leedahay. salaadda casirkaa sharaf gooni ahay leedahay. salaadda casirkaa la mid ma aha salaadaha kale. saa darteed baa la yidhi qof kasta ay salaad casir ka tagto faqad xabita camaluhu, camalkiisa waa buri. ninkay salaad casir dhaafto, qofkii salaadda casir haleeli waayo camalkiisii waa buri. xaafiduu cala asalawaat. war hoy salaadaha shantaa ilaaliya. salaadaha shantiinan idinku qalloobin. salaadaha shanta ha dayicina. salaadaha waajibaadka aad yaad u xafida. xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwustaa, waa salaad dhexe, waa salaad casir. waquumuu lilaah, alla dartiina isu taaga markaad tukanaysaan idinkoo qaanitiin ah, macnaa idinkoo saakitiin oo aamusan. markii hore saxaabigu wuxuu yidhi salaadda waa lagu dhex hadli jiray intaysan aayaddan soo degin. qofka kale markuu soo galo su'aal buu weyddiin jiray. warho iska waran, reeruhu ka waran, ciyaalku ma fiican yihiin? waa salaadda gudaheeda. meeqaa la tukaday? 3 xalaa dhiman. xaaladdaasaa laisweyddiin jiray. rasuulkuna ma uusan ka reebi jirin, waayo waxii laguma soo degin ilaa ay soo degtay buu yidhi saxaabigii waquumuu lilaah, alla dartii isu taaga qaanitiina, idinkoo qaanitiin ah. umirnaa biاsukuut wanuhiinaa cani ilkalaam. hadal baa nala ka reebay, aamus baa nala faray. waquumuu lilaahi qaanitiin waxaa loola jeedaa idinkoon hadlaynin. waa ilaahay baad la koodaysaa subxaana wa tacaala. qofka salaadda u taagan ilaahay buu hor taagan yahay. qofku markuu salaad u tukanayo buu dhahay nebiga, asi iyo rabbigii baynahu wa bayna alqiblow ahaaday. ilaahay asaga iyo qibladuu u dhaxeeya. yuusan candhuufta u tufin hortiisa,
midigtana yuusan u tufin, laakiin bidixdiisa ha u tufo gumadda ama lugta hoosteeda ah. intaa kadib rasuulka cimaamadiisuu soo qaaday, waa uu ku tufay, waa isku rugrugoo wuu isku celceliyey. markaasuu dhahay aw yafcalu haakadaa, ama saa ha sameeyo, sidaa ha sameeyo. waquumuu lilaahi qaanitiin, idinkoo khaashiciin ahoo khushuucsan, idinkoo qaanitiin ahoo rabbi ateecsan, idinkoo qaanitiin ahoo aamusan, idinkoo qaanitiin ahoon hadlaynin, tukada buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. salaadu la mid maaha, saan soo tilmaanay cibaadooyinka kale. xukun kasta, amar walba oo la soo dejinayo, dadka la amrahayo, nebiga waxaa lagu soo dejin jiray asagoo dhulka jooga. amaa habeenkii salaada nebigu waa la rafacay, israa'i micraaj baa lagu sameeyey, toos baa loogu soo dhiibay. ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhaymiyey masjid alxaraam, wuxuu u dhaymiyey ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina innahu huwa asamiicu albasiir. subxaana aladii asraa bicabdihi laylan, habeenkaa salaad baa loo soo dhiibay, cirkaa loo furay, wuxuu la kulmay mulugtii sare, nebiyadii baa loo diyaariyey, cirkuu kula kulmay, ilaa ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa loo rafacay, ilaa jibriil uu ka haray uu socon waayey, ee uu dhahay nebiga meeshaan miyaa laysaga tagaa, ee jibriil uu dhahay qof kasta maqaam uusan dhaafin buu leeyahay, wamaa minnaa ilaa lahu maqaamun macluum, axad annaga mid ahi ma jiro ilaa meel uusan dhaafi karin baa jira. soco adi rabbigaa aad subxaana wa tacaala. rasuulku horuu ku sii socday ilaa aqlaamtii qalimadii tasriifkoodii shanqartoodii uu maqlay. ilaahayaa wuxuu u soo dhiibay 50 salaadood subxaana wa tacaala. 50 salaadood buu soo qaatay nebiga, 50 salaadood asagoo watuu soo baxay, 50 salaadood asagoo soo ayuu la soo maray nebi muuse calayhi salaam. nebi muusaa dhahay maxaa rabbigaa ummaddaa ku farad yeelay? 50 salaadood baa laygu farad yeelay buu dhahay nebiga. nebi muuse wuxuu dhahay orod rabbigaa u noqo, ummaddaada way diitaan, way ka fudud yihiin, way ka khafiifsan yihiin. reer bani israa'iil baan la caalajoon la dhaqmay, way ka karti iyo xoog badnaayeen, haddana way awoodi waayeen. ummaddaada way ka tabardaran yihiin, ilaahay u taga iga khafiifide. wuu baxay rasuulka oo ilaahay ayuu u laabtay. intaa wixii ka dambeeya waa laga soo dhimay, ma uusan ka zuulin inuu ku laalaabanayo ilaahay iyo nebi muuse inta u dhaxaysa, ilaa markii dambe 5 salaadood laga soo dhigay. nebigu muuse wuu soo qaatay nebiga salaadihii 5ta ahaa. nebi muuse uu la soo maray calayhi salaam, 5tii buu dhahay bax rabbigaa u noqo muuse. ilaahay ha u raxmada nebi muuse calayhi salaam, aad buu noogu dadaalay. 50 salaadood bay ahayd, 50tii salaadood ilaa 5 laga dhimay ayuu orod noqo dhahaayey. 5tii buu dhahay haddana orod noqo oo rabbigaa weyddiiso lagaa khafiifiye. mayuu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam, intaa wixii ka dambeeyay ani waa xishoonaya, 5taanaan qaadanaya. xataa 5tii buu rabaa nebi muuse in nala ka dhimo. 5tii baan awoodi la'nahay maanta, 5tii baa maanta la tukan la'yahay, 5tii baa maanta la ilaalin la'yahay, 5tii baa maanta lagu khushuuci la'yahay, 5tii baa maanta la daa'imi la'yahay. ka warrama walaalayaal hadday 50 ahaan lahaayeen, 50 salaadood hadday ahaan lahayn, xaggee iska bixin lahayn? xaggee aadi lahayn? maxaa samayn lahayn? saa darteed ayuu rasuulku yidhi maya, intaa wixii ka dambeey ani waan xishoonaya. ilaa ilaahay xaggiisa looga soo naadiye maa yubaddalu alqawlu ladaya, qowl agteeda ahaaday la bedeli maayo. waa 5 salaadood xagga cadada, waa 50 salaadood xagga ajirka. 5taas salaad haddaan tukanno, 50 salaadood tukaday ajirkoodaa markaana loo qoraa. salaada ilaaliya, waquumuu lilaahi qaanitiin, xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwustaana ilaaliya, waquumuu isu taaga lilaahi qaanitiin. salaatulwusta saan soo tilmaana waa salaada casirka ah. dagaalkii khandaq ama axzaab intaan la soo dejinin dagaalkii khawfka, mushrikiinta way hortaagnaayeen muslimiinta ilaa qoraxdii ay dhici rabtay. cumar ibn khadaab baa soo baxay, wuxuu guda galay yasub inuu caynayo mushrikiinta. ou leeyahay rasuulkii ilaahayou ma sigin
inaad salaada casirkaa tukatid ilaa qoraxdu ay sigtay inay ka dhacdo. nebigu wuu habaartamay sala allahu calayhi wasalam, ilaahay qubuurtooda iyo qalbigooda dab iyo naar allah ku shida buu dhahay nebiga. salaatul wustaa bay naga mashquuliyeen. ma tukan rasuulka sala allahu calayh wasalam ilaa qoraxdu ay dhacday. nebi naxariis badan buu ahaa, laakiin wixii habaarka ka keenaa jira. habaarka wixii ka keenaa jira wuu ku indhaqaboobsan jiray salaada, wuu jeclaan jiray salaada. way ka mashquuliyeen. ilaahayow joofafkooda iyo qalbiyaalkooda iyo xabadkooda iyo qabrigoodaba dab ku shid buu dhahay rabbiyow. waayo salaatul wustay naga mashquuliyeen. salaaddii aan jeclayn bay naga mashquuliyeen. salaaddii qiimaha badnayd bay naga mashquuliyeen. rasuulka sala allahu calayh wasalam salaadaha saasuu u jeclaa. salaadaha saasuu aad iyo aad ugu dadaali jiray. wax yar marka uu dareemo wuxuu dhihi jiray, bilaal aaway, kaalay arrixna noo raaxeey. maxaa loogu raaxaynayaa salaada? markaasaa intuu dhagaha faraha gashta bilaal wuu leeyahay allaahu akbar, allaahu akbar. markaasuu aadaanka ku dhufanaya. markaasuu nebigu istiraaxaya sala allahu calayh wasalam. waa degaya, hammigii baa ka baxaya, murugtii baa ka baxaysa. si kastoon u tukana maanta murug nagama baxdo, ilaa kaniinhooda aan seexaan xadna maahan, ilaa wixii noocaasa aan samayno maahane. saa darteed baa salaadu waxay u dhigantaa shay aad yaad u qiimo badan. nebiga idaa naabahu shay baadara ila asalaa, dhib yar hadduu la soo gudboonaado salaadduu u degdegi jiray sala allahu calayh wasalam. waayo xiriirkaasi ilaahay ka dhaxeeya. ilaahay buu la munaajoonayaa, ilaahay buu la xaajoonayaa subxaana wa tacaala. saa darteed buu ilaahay ku dhex baryayaa salaada. markaasaa laga qaadayaa wax allaale wixii humuum ah. farxad ayuu dareemayaa. waxa carfa, shayga udga iyo dumarka guurkooda aad baan u jeclahay buu dhahay nebiga, laakiin waxaan ku indhaqaboobsada waa salaada. salaadaan aad ugu indhaqaboobsadaa. waxaan adduunkaa layga jeclaysiiyey. udugu aad buu u jeclaa, guurku aad buu u jeclaa, ummadda wuu ku guubaabin jiray. laakiin wax intaas igala weyn oo iiga fac weyn oo haddaanan arkin aanan joogi karin waa salaada buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. waayo qurtucayn baa lagu magacaabaa. indhahu ku doogsadaa. maalintuusan tukan ama salaad baahdo ama salaad si kala noqoto wuxuu ku indhaqaboobsada ma haysto. saa darteed baa waxaa loo baahanya walaalayaal salaadda aan maanta dayacnay inaan ilaahay u soo laabano subxaana wa tacaala, inaan taacada ilaahay xoojino, inaan iska dhigno dad khayr iyo wanaag badan, inaan muujino salaada inaan jecelnahay, inaan rabbi subxaana wa tacaala xiriirka nooga gaarsiinayo waayee aan aad yaad u ilaalino. waayo rasuulku wuxuu yidhi waxa ugu horeeya ee addoon maalin aakhira laga xisaabo salaaddaa ugu horaysa. salaaddaa ugu horaysa. hadday salaaddu u fiicnaato, oy salaaddu hagaagto, oo salaad la aqbalay ay noqoto, inta ka sii dambayso dhan way u fiicnaanayaan. haddiise salaaddu xumaato, waxa ka soo haray oo dhan ka soo qaad ma laha. haddii ilaahay addoonka salaadda uu ka xisaabo nusqaanna ay gasho, wuxuu leeyahay hal licabdii min tatawuc, u fiirfiiriya adduunkayga wax sadaqaan wax oo sunno ah ma sameeyey. waajibka wixii nusqaamay markaa loogu kabo. allaahu akbar. sunnaduna qiimahaasay leedahay, sharaftaasay leedahay. wixii naga nusqaamay ilaahay noogu kabayaa subxaana wa tacaala. saa darteed salaadaha aad ha loo ilaaliyo, salaadaha ha la xafido, salaadaha ha la daa'imo. ilaahay maruu tilmaamay wuxuu yidhi aladiina hum, wuxuu tilmaamay ilaah subxaana wa tacaala salaadda. marna wuxuu yidhi xaafiduu cala asalawaat, ilaalin buu ka cabiray. marna wuxuu tilmaamay in dadku salaada ay ku khushuucaan. qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuuca. marna ilaah wuxuu yidhi ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa dadka salaadaha daa'ima. markaan xanuunsana ma tukano, markaan shaqo helna ma tukano, markaan safarka ku jirna ma tukano. macnaha waxaa la rabaa salaada in la daa'imo kow, waxaa la rabaa in lagu khushuucan labo, waxaa la rabaa in la xafido saddex. intaa waxyaaboodba qur'aanku wuu ku soo arooray, wuuna noo tilmaamay ilaah subxaana wa tacaala. salaada ha la tukado. dumarow salaada tukada, war dadka waaweynoo salaada tukada, war ceroolayaalow salaada tukada, war dadka mataqaanaa shaqaalaha ahow tukada, ka waardiyaha ahow tuko, kan bannaanka fadhiyow tuko. waayo salaad haddii qoom laga waayo ummadna laga waayo way khasaareen. ummad waxay ku liibaanaan waa salaada,
waxay horumarku gaaraan waa salaada, wuxuu ilaahay ku qiimeeya waa salaada, waxay guul ku helaan waa salaada. yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biالصabri waالصalaaة, dadka iimaanka loo sabir iyo salaad kaalmaysta. ina allaha maca asaabiriin, ilaahay saabiriintuu la jira. aayadda kale maxay ahayd? istaciinuu biالصabri waالصalaaة wainaha lakabiiraة ilaa cala alkhaashiciin. waray umuurihiina adduunka iyo ka aakhira salaada u kaalmaysta, sabirka u kaalmaysta. salaadu way ku culus tahay, way ku weyn tahay, ma samayn karaan mana la imaan karaan ilaa kuwa khushuuca maahane, ilaa kuwa salaada ku khushuucaya maahane. saa darteed buu ilaah yidhi istaciinuu biالصabri waالصalaaة wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. kuwa khaashiciinta ah ee khushuuca ma ahee, inta ka soo hartay salaaddu way ku culus tahay. wallahi salaaddu way nagu adag tahay. bur ayaad mooddaa dadka gobol ka mid ah, waxay sameeyaan dadka gobol ka mid inay dib u dhigaan oy salaada wanaag soo hormarin waayaan. kuwa noocaas halaag buu u sugnaaday. ilaah markuu leeyahay fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, yaa loola jeedaa waa kuwa salaada wakhtigooda kadib dhiga. waa taariku salaad. taariku salaad waxaan naqaanaa kii salaada ka tegey, waa qofka dib u dhiga salaada, waa qofka intuu salaad tukada ta kale kibir uga tegey haddana raba ka kale inuu markaa tukado. kuwa weylka u sugnaaday halaag bay leeyihiin. aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadooday sahwiyaan, gadaal bay u dhigaan, way ku ciyaaraan. aladiina hum yuraa'uun, dadka istustusaano waa munaafiqiin. wayamnacuuna almaacuun, maacuuntana way manciyaan, maacuuntana way mancinayaan. salaada waa lagu liibaanaa, salaada waa lagu hormaraa. wax walba xaya cala asalaam marka la yidhaahdo waa la dhigaa, wax allaala wixii shaqo ee la haayo. xaya cala alfalaax haddii la dhaho waa la joojiyaa. falaax baa la sheegay, liibaan baa la sheegay, salaad baa la sheegay. qofka inta xaya cala asalaa xaya cala alfalaax maqla aan ka tegin mehradda iyo dukaankiisa, wuxuu u dhigmaa asagoo yidhi salaadda dukaankaanaa ka fiican, kanaa ka qiimo badan. wax kasta oo salaadii kaa mashquuliyana saasay markaa la mid tahay. saa darteed salaadda waxay ka mid tahay arrimooyinka miisada goonnida ah leh. ilaahayna tilmaan kasta uu bixiyo, salaadna uu ku tilmaamo janna iyo firdowso iyo nimco badan baa qofka abaalka loogu sheegaa. qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liibaantay. yeeyihiin mu'miniinta tilmaanta koobaad aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaaday ku khushuucan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. salaaday ilaaliyaan, salaaday ku khushuucaan, salaaday tukadaan, salaaday ilaaliyaan. aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illaqwi mucriduun, xumaantana way ka jeestaan. qofku inuu xumaanta ka jeesta maxaa keeni kara? waa markuu salaada ilaaliyo, waa markuu salaada toosiyo, waa markuu salaada sidii loogu talagalay u tukado. wa aqimi الصalaaة ina الصalaata tanhaa can اlfaxshaaءi wاlmunkar. labada way reebtaa salaada, labada qof way ka celisaa. war qofku markuu tukanayo xumaantuu ka hara, ilaah subxaana wa tacaala diintiis wuu u degdega, ilaahay baa uu ku xiranya subxaana wa tacaala. ina الصalaata tanhaa can اlfaxshaaءi wاlmunkari, fuxshan iyo munkarkay ka hor tagtaa. kii yidhi ani waan tugtaa xumaanna kama haro, waa tugtaa qamrana waan cabaa, waa tugtaa waana zinaystaa, waa tugtaa si fiicanna uma dhaqmo, salaadaadaan la rafacin baa la yidhi, maba la aqbalinba. wallahi haddii la aqbali lahaa. ina الصalaata tanhaa can ilfaxshaa'i wاlmunkari, fuxshiga iyo munkarka labadu way kaa reebi lahayd, labadaba qofku way ka fogayn lahayd. laakiin waa tukatay wayna kaa reebi weysay. waa tukatay weli waad ku sii socotaa xumaanta. salaadu salaad ma aha. ilaahay run buu sheegay subxaana wa tacaala. waaladiina hum can illagwi mucriduun, maxaa ku xiga? waaladiina hum lizakaati faaciluun, sakaday faraan, way guutaan, way bixiyaan. waaladiina hum lizakaati faaciluun, maxaa ku xiga? waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, furuujtooday ilaaliyaan, farjigooday ilaaliyaan. salaadaa kalifaysa qofki inuu farjigiisa ilaaliyo, salaad la'aantaa kalifaysa inuu bannaanka dhigo, sinaysto, xumaan galo, diin alle ku socon waayo, salaad la'aantaa keentaa. waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. faman ibtagaa waraa'a daalika, farjigiisuu ilaaliyey, ilaah khayr buu siinayaa. xaaskiisa kama ilaalinaya, waa loogu talagalay.
balse ajir buu ka helayaa, balse ilaahay wanaag buu ka siin subxaana watacaala, balse cizi gooniyuu ka helayaa ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin. lagula dagaali maayo. maxaad xaaskaaga ugu galmoodta la dhihi maayo. faman ibtaqaa, laakiin qofkii dalba farjigiisa ku raadiya waraa'a daalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. kuwaasi way xadgudbeen, xadkii bay ka tallaabsadeen, xadkii ayay ku gudbeenoo way la imaan waayeen. faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. ballannadoodii ammaanaadkooday ilaaliyaan buu dhahay ila subxaana wa tacaala. oo waxay dad ammaanadii loo dhiibay salaaddaa ugu horaysaa ammaano ilaahay u dhiibay waaye. ballannadii ilaahay uu ku qabtay ee uu dhahay ii caabuda, ii tukada, ii sujuuda, kulli markaa way la yimideen. waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna. salaaday ilaaliyaan buu dhahay ila subxaana wa tacaala. waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. maxaa laga bilaabay? aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. maxaa lagu gebagabeeyey? waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. ihtimaam gooni bay leedahay. ulaa'ika hum alwaarisuun. ulaa'ika hum alwaarisuun. waxbay dhaxlaan, way dhaxlaayaan. maxay dhaxlaayaan? aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. janna firdowsay dhaxlaayaan buu dhahay ilaahi subxaana wa tacaala. geel dhimanaayo iyo lo dhimanaysa iyo gaari gadoomaayo iyo guri dumaayo dhaxli maayaan. aladiina yarisuuna alfirdows, firdowsay dhaxlayaan. hum fiiha khaaliduun, waana ku dhex waarayaan. ilaahay xaaladdaasuu tilmaamaya subxaana wa tacaala. salaada walaalayaal, salaadda aan iska xifdin, salaadda aan iska saxno, salaadda aan iska dhowrno, salaadda aan ka dhigno salaad hagaagsan, rabbi agtiisa laga aqbalo. qofku hadduu tukadaa la yidhi salaad fiicanna uu tukan waayo, qofku hadduu tukado salaaddana xumeeyo, qofku hadduu tukado sidii loogu talagalayna u tukan waayo, mar allaala markuu salaada ka baxo naga tagtay odhanaysaa allah ku dayaco, allah kugu ciyaaro, allah kugu dheelo, waad igu dheeshaye. kor bay aadaysaa, samaawaadkaa laga soo xirtaa, inta lasoo duuduwaa wejiga looga soo tuurayaa. ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalix yarfacuun. wax fiican baa ilaahay loo kor qaada subxaana wa tacaala. ummad 24 sac salaadooda wejiga looga soo tuuraa nahay, see ku liibaanayna, diyaarna u ahayn inay ka tooba keenaan ayna bartaan. dad noocaasaa nahay oo salaaddu lacanadayso, salaaddiyaana habaarayso, salaaddiyaana lacanadaysa, salaaddii baana dhahaysa allah idinku ciyaaro, waad igu ciyaarteen. qofkiisa salaad fiican tukada oo nadiif ah oo hagaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo ilaahay agtiisa laga rafacay, mar allaala marka salaaduu ka salaamo noqsado way u ducaynaysaa. allah ku sallaxiyo oo ku hagaajiyo, allah ku wanaajiyo, saad ii wanaajisay. kor baa la qaadayaa, samaawaadkaa loo furayaa, ayadoo nuur ah yayse ugu imaanaysaa qabriga maalinta qiyaamo. waasalaatu nuur buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. bacdamay xaaladdu saa tahay, salaadaha aad ha loo ha la xifdiyo, ha la dhowro, ha lagu dadaalo, ha la qurxiyo, ha la wanaajiyo, ilaahayna ha laga baryo. salaad nadiifa inaan markaa tukano. nebi ibraahim calayh salaam wuxuu dhahay rabbi ijcalnii muqiima asalaa, ilaa min salaadooda laga wa min duriyatii, ilmahaygana ka dhig. rabbanaa wataqabbal ducaa, waa nebi ibraahim calayhi salaam. ilmihiisa intuu kaxeeyo meel cidlaa uga soo tegey yuu dhahay rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin. ilaahu ilmihayga waxaan uga soo tegey waadi aan abuur lahayn, laakiin cinda baytika almuxaram ah. ilaah waxaan kaa barya ahlu salaad ka dhig. cidla waa cunta male, biyo male, baad male. rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda baytika almuxaram. kow muxuu ugu duceeyey rabbanaa liyuqiimu asalaa, ilaah salaad haygi ogaan. dad dugta ha noqdaano, cunto iyo wax kale ilaahayaa loo qabaa, adi ha kugu xirnaadaana marka hore. rabbanaa liyuqiimu asalaa wajcal afidata annaas tahwi ilayhim. ilaahu wehel u samay haddana warzuqhum min athamaraat, cuntadana ku arsuq. raashinkii gadaal buu geeyey, ku xirnaashaa ilaahay nagu soo hormariyey. waa shay muhiim ah, waa arrin loo baahan yahay. nebi ismaaciil buu ilaahay ka sheekeeyey
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة. إهلكيس صلاة زكو أمر جري، صلاة زكو أمر جري، صلاة تكدو إيه جري سكذا مكان بحية. وكان عند ربه مرضيا، ربي أكتيسنا الرالي بالله أها إلهي بو الرالي أي الرالي كان نغضي عمل إلهي الرالي قلي أيو قبتي dadkii uu salaada faray ehelkiisii uu salaada u sheegay. ummaddu waxaan ugu necebnaa maanta qofkii salaad noo kiciya noo toosiya. carruurta waad u jeedin maanta la toosin la'yahay, kici maayaan in la kiciyo maaha. haddii la kiciyaysan kicayninba. ismaaciil waa u istaagsan yahay 24 sac waa faraya. wa kaana ya'muru ahlahu biالsalaati waالzakaat, salaad iyo zakuu amraya. wa kaana cinda rabbihi mardiyan, alla agtiisa raali baa looga ahaa, rabbigii agtiisa waa laga raali ahaa. ismaaciil calayhi salaam aad aan ugu dadaalna salaada. ilaa xaqa waxaanu ka baryaynaa salaadeena salaad qiimo leh oo sharaf leh inuu ilaahay nooga dhigo. salaaddii la aqbalay allah nooga dhigo. salaada qaybaha ka haray fadligeediiyo wanaaggeeda, sida loo tukanahayo, xaaladdeedii wax ay tahayna casharada noogu soo socdaana ku arki doonaa. balse meesha aynoo joogto. wabillaahi tawfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala.